waxaana ay tani tahay laba daran mid dooro een culadii labada beelood oo walaalaha u dhaxeysa iyo een fatahaad uu sameeynayo wabiga Shabeelle marka een qasaaraha guud een sidaan sheegayo waa 3 qofood oo ku geeriyootay ilaa 4 qofood oo kale oo la gaarsiiyay isbitaalada magaalada Beledweyne een mana jiraan ilaa hadda een cid kale dhax gashay oo een xabad joojin ka dhaxayeen حبطي تكون عليه waxaan dabcan sidaad maqleysaan dhacay rasaas xoogan oo ay labada dhinac isku adeegsanayaan marka een xaaladda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay tahay een adoo harsan waayay ma lagu soo hoyday